xafladdan oo si heer sare loo soo qaban qaabiyay ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka mudane muudey iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale xafladdan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee filla Soomaaliya xafladdan ayaa waxa loo dhigay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Jawaari ugu horeen waxa xafladda daa furay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Awad waxaan u soconaa safar dheer baan u soconaa walaasheena Bruma waxa ay tiri horaan loo soconaya marka horeen u wada soconayna haduu Ilaahay yiraahdo intii waa mahadsan tahay hadda waxa weeye waxaanu ku jirnaa boogadhayis inaynu iswada cafinno walaalkeen maanta wuxuu noo sheegay in uu dhammaanteenna cafiyey idinkana wuxuu idinka dalbaday inaad cafisaan horta ma cafiseen kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka mudane muude ayaa isna goobta ka hadlay mudane madaxweyne dhammaan qof kasta oo inta jooga mansabka iyo magaca uu ku jooga ay ku salaaman yahay ani waxaaga waa liga fahma badan yahay qof qof dadu ma sheegi karo mudane madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinaynaa xafladdan sharaftana qiimaha leh oo aan caawa horeyba u arag oo aad ugu talagashay gudoomiyaheennii hore mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari gabagabadii waxaa makarafoonka lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo sidoo kale in laga xoreeyo al-shabaab Soomaaliya sidaa darteedna ciidanka la siiyo mushaaraad ku filan madaxweynaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday waqtigii ra'iisul wasaaraha dalka uu ka ahaa qaabka uu isku casilay taasoo uu ku soo beegayo xilli maanta uu sabootinayo mudane Jawaari oo baarlamaanka horgeeyay xilkii uu hayay baarlamaanka Soomaaliya ay u dhibteen halkeen Jawaari inaan halkan hortiisa ka cadeenno waxaa la wixii hore u dhacay sidii hore loo sheegay inaan saafinay welina uu baarlamaanka midaysan yahay oo wax khilaaf ah uusan jirin saddexdii isbuuc aan deganaa wasaaradda gaashaandhigga inaan soo arkay ciidan diyaarsan oo niyad wanaagsan oo doonaya iyagoo duruuf adag haysta inay dhintaan laakiin maamul xumo ku dhacday insha allah maamul xumadaasna waa ka sixinnaa waxaa la wixii daryeel ah ay mudan yihiin waa siin doonaa insha allah hawlgalladana dib bay u bilaaban doonaan magaceenni iyo sharafkeennii ka ilaaliyay ceebta waxaan aaminsanahay tanaasulkaas uu sameeyey oo innaba hayraatay wax shuruudas uu ku xiran inuu ilaahay ugu bedelaayo sumcad iyo sharaf iyo magac maxaa yeele anaa soo maray iyadoo dadku ay leeyihiin wasdee ku tagaysaa ummadoo dhan baa ku rabta ilaahay dib u aragtaan wuxuu igu bedelay marka ilaahay waa qafuur raxiim awoodiisu wax limita ma laha waxaan aaminsanahay inuu markay ugu sahlan tahay naxariista ilaahay ka helaayo badbaadada uu baarlamaankan iyo shacabka soomaaliya ka ilaaliyay foolxumada iyo magax xumada Bladan ayaa waxay ku soo dhamaatay jawi deganaansho iyadoo ay ka muuqatay xildhibaanadii kala qaybsanaa muddooyinkii ugu dambeeyay ay hadda salaan iyo galgacal iyo dhoola cadeyn ay isla dhexmarayaan gudoomiye Jawaari ayaan isagu farxad badan ka muuqanin oo ah shaqsiga loo qabtay xafladan محمد عبد عثمان محمد فردره ستار تي في مقالة مقدشو